أجمل. قولك فدي وات خانة موهو جمال ما الغبينة مقالدة كمان مدي زحيو عادي أبو سبير سودو برشدة وابو فرح سنهاي كون حقولة كيف شكسين شكيقو أنا مع المليوان ولا هلمو بحكا ديرو هون قد حيان مجلتو أهو عشر مهيمة لهاي عشر كمو حكيم يمسيه دكان كدرون واحد عوني ساني واحد عوي سانا كاكينا وهذه مر ولو قبلنا هذيك سنة مرمر ما بدا بدا هذيك ست هو تاسوا دمنوا حلقي ما دي بافير وحيوانات ميلها حقو رئيس كش ما اهل كيدو سي دقس ابو كش aan soo gala ishaag ma qortay soo gala aba ma goor taa wala yaabo ba waqti ahaan oo goor u doon rabaa dad ay fadhiyeen yaa adeer cadu waxaanu sanaa wada rabaa toban xasa suugi asxaan kala abis diyaarsi haa موت هذا ما يوعني ما نحك أقانا إذل وحلي ده عملها مخلين كون هو عن قرب جنيك وعملها هاي وحاربنا إنه كويدي وحاربا هذا المسلسح إنه إيه جواد حاوديني وحاربا روح إنه كويدي وحاربا أذيقنه وحاس سيد الصحظة وجيران إنه إيه شبتت أو وحبيق قرنين وحسيئة مزوحة لها قري جرم الكورو معنى أساس مكوضة حبب مئي قري جرم يعني وحاوة على حربنا كوي ديو وحا هبون كسابسا وفم الكورن اللي خرمنا محاوة وحا هبون أسيئة هبونش وحا كسابسا أكوضة هاد ليسي أديها ورنا maxaa waayay markuu ay waasheekaysanayna waa isla joogna horunta laakiin maxaan ka hadlayna aduun qash habboon sheekadeeda ka wada hadlayseen usea arrimaha nolosheeda iyo wax ku saabsana ka hadlayseen intee joogtad markaas anaga maqash ana jikadaa ku jira laakiin idinka hadalkiina caadiya u maqlaay ishaqno qof ma u sheega aniga waa ogtay inaan qof waxba u sheeganay na ku sheegaya laakiin waxaa iga ballan qaadaysaa qolkan aa ku dhex maqashay inaada albaabkiisa iskala baxeen yaar waa dhigta aad ku maqashayna aad ku qafilaysid ballan waa taas
oo sheekadan 20 sano la soo qarinayo. Mana raba deel inuu ku baxdo. Qofka faraado maqla ama loo sheegan noqonaysa. Waa inay serious noqotaa. Kus haddii mar ay dibadda u baxdo gabadha nolosheeda ma diigelisaa waana burburisaa. Man raba taas inay dhacdo. قف وح مال وذا قف نوح مشي ذا كو دارنا كو شي جاي اسلام حبريه يو بيغان ايا سو بوقدو حنو سنيد ما غيرت مر مر كان كسو لابت ايا وثبچاج باسور عويريشا دليرادا horta muusiga cirka ku dheereeyay waa gartay haba igu dheereeyay haddii xafadii geen laha xilli roobna way ahayd saas buu la carar gaaribaan nagu horyimidu wuu ka jaray aniga isaga waa dhulka wada seexnay iyo mootadii isbitaalka la geeyay laba feer waa ka jabay garabka midigna tarar baa galay baa la yiri haddii daawooyinka isyar xoogaa neefsashadii dhaqdhaqaaqa ay dhibaaya kuwana waa iska dirdiiran waa iska fiiq fiiqmay tucaale ii war adiga caafimaadkeeda warni huwa alxamdulilah duu intaan ilaahay kugu ekeysiiyey bal mataqaanaa dambidhaaf allah kaaga dhigo alxamdulilah aniga waa kuu fiicanaa wiilkaasoo wiilkaagu jamaal warnig weyn buu noqday maasha allah هاي هاد والله هذا فير هوسا يدر انت كلا وعاف ما قبا كانت انا كالمة ما هي مسعونيس حقي كدن بيس اي انت والقواي ورني او اي انت انا حاسك بطي تسبح سي عباد سياسة دواس كدافة ما يسيدون هكذا كلا دعان واحد دن بيهن والقديفة ينقرموا fadhi ku dir ka harimaysid waa ku ogaayey may markaan bas waa waa ka har siyaasad oo dhan buu iska dhaafay nigu baatay soo moogi telefishinka iyo raadiyaha iyo akhbaarta iyo bini-aadanku waa war ku nool ta inaad idaa iskala socoto siyaasadda dalka halkay marayso inaad la socoto waa lama huraan nigu idaacadihii iyo waxaan ku bedeshay tafsiir iyo qur-aan akhrisay marka waa hore iyo gadaal markaan horaan noo dhow mugtaha da-aan nahay cimri bulisadeeda lagu jira marka waa cibaadan isaga batay markaan alxamdulilah go-aan fiican baad qaadatay bismillaahi raxmaan raxiim hooyo arrintan saan uweyn maxaa gabadhaa masaakiinta u sheeg weydeen teeda kaleeto waxaa fiicnayd inaad familkeeda raadisaan maxaa u raadin weyseen horta iyada wax waxa loo sheega mabahena ayada ilmaheed sooma laakiin dadkeedu waa la raadiyay waana la waayay wayna qorneyd waqtiga inay soo gaarto walaa caloosha ay hurmoonsa miskiinta maxaa ku dhici doonaa warkaasiyaan lagaa maqal wallaahi ma laga maqlaa warkaas qof dhan u sheegaa xitaa ma iga soo fakanayso jaca waaya baxshaha ii keen aabo ha aabe teta macana sida tahay fiican aabo hamdiyey aabo xalanay aabo macana maanta waxaa isoo booqday ducaale saaxiibkayga qaaliga ah iyo wiilkiisa adar waan ku salaamay kaa khaali maasha allah jamaal sida tahay waa fiican alxamdu xaalada kor fiican oo ma isgaranayseen xabdii hawar yar markay xanuunsanayd kalkaalisooyinkiidhakhaatirti la kalkaalaya aheeda yaa meeshaasaan isku baranay igu celi maxaay tiri adeer waxaan isku baranay hawar yar markay xanuunsanayd isbitaalka gabdhihii oo aadka noo caawiyay ka mid aheedbo gabadha waa la ammaanahay shaqadeeda si fiican wax midin kula qabatay maasha allah kalkaaliso ka fiican ba ma arag anagu
dadkoo dhan baa wada sheegay. Laakiin kadis ay u noqoto adeer, adigana si gaara ku aqaanay, ayadana si goona u aqaanay. Waa kaas dhalinyaradu. Waxaan ku weydiiyey qof markaa baranaysid waxaa la rabaa inaad mataqaanaa iska barata maana waa inaa heebtiisa iyo meeshuu ka shaqeeyo wixii hore inaa baa weydiiyaa baa weydiiyaa xamdi maxaa lagugu daraayaana waxay dhahday xamdi kalkaalisaa lagugu daraa oo kaale anigii dhalashay anigii dhalameeba idafirtay maxay tahay gabadhu waa ma ku dafirin adeer soo taa la baxday magacii muhiimadeeda iyo shaqadeeda ta dhalinyarada maanta jirta ducaale laguma tashan karo maasha allah gabar qurux iyo edab iyo wax isku darsataa dhashay kowdhis ducaale maasha allah raaci maasha allah maasha allah raaci marka annaa maasha allah raaci wiilalaan dhalay marka aan iska wareyno جمال اي ورن سيتاه وفي انا حمدي لكن محيتا ما انت كديسك نوغو دعي ها انا حتى كديسك ما انت ونوغو دعي لابدين سوا معنا كل جاي معنا ادر عدو معنا كستواركا هذا انا عباها مو مليانين مرة روكو يدي سلاوي وركا اسماك انت جمال لكن اضغي عباها مو عمس اداركا ها عبيه وحي دور مرشح اوكري اسيقو عبيه لسعوه مو مليانين عباها ilaan abeey qofta sokorta ku riday adiga waa haye sida shaax sokor badan u soo siinaysa aniga shaax sokorta ku badan taa markaa karinaa ma ilowday inaad doktoreysa ahay waa run ilaan doktoreysa ahayd ahaano ana cuntada aan kariyo waa hard food layguma ogo marka wax caafimaadka u daran ana cuntadaada weli ma arkin in ay faano soomaaleena okay hadii si staay waa inaad labeen ii maato cuntada aad kariyo arkaysa waa ku casuumaa okay intaas leen karabe ku soo dhaqsa casuumada aan aabahay markaan aniga soo taago wax ma nigu dhahay gabadheedu aan ku siiyo ay dhahay aniga ii joogta hadarta wadaa amdi wax yar kugu soo celin karaa okay abuu dhib ma lahan way soo wax kartaa halo jamal ha idi guriga ma joogtaane ha okay albaabka iga fur albaabkee joogtaa ganjaalka banaanka ay isuk oho iyo warane markii tii ma ta soo dheerate haa ma qamit raay u soo korde ميغا ارسنوا سمعنا معنا حالك ورن وفي عنا وكي سي خلاص ما شاء الله خير ما شاء الله سوكر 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 هاي اسمها نها اي ورن هي تاتا حالد ما شاء الله عمرك السلام حنا وما ميسا هذه من وين معناتها مركا يومها وحصلا انا حنا مركا جامعة عندي ما ذاك ولولين هاي هاي واي اوكي سمعنا هاي هاي ايبل سوفيا كوكو سي اون لاين اوركي سي الحمد لله يا حبيبي معنا نحطوا كوكو سي فكرسه بابا في عنا هي جيبي قاعده خير لك الحمد لله ايورن ايدا والله ابابا في عنت الحمد لله ما شاء الله اسكو اكتا حال ده سنه خط المالمو هذا لكن اسك في عنت لا عشمات كذا زيادة إن شاء الله ورسين أخبار يا سمحة سكرني أخبار فرحة لك وايد هاي
أسبوع كنت باخذين جبن ويا. واو ريم، حيت أخبارتهم فرحة دلش. ما أنتي رأيك فرحة سياق كان. عمري قبرت الله هو أنفع معاني. عمري عثمان ونحسن هم بلي أخذها. Thank you. وحتى قفك وري وهم بلي. سوما مرور بحاجة علينا قفك وري وحقو قبتنا نخلو. وقف أحسن هنا نخلو قفك وري. Thank you. أنا ما خافك دمن. والله أبا هل سنة يدمن. ما هل سنة ولا راح تدري ما أنا هل سنة. سوما ها أنت كسوبري جنة وحب ما وحلة تري وحواء حب ما هنا الله. هذا إيه ما خلينا جبنا اسمها اسمعنا ها مو ملينا صوب أفر ما عندي كل عب أفر لنا ها وغابر ها ساعة هاي أسوء عيس أوكي هاي ها وحر كورا سوق كي ماذا guriga hooyo amrana joogaa ayaga soo salaamay okay haye 10 daqiiqo iyo qow xar kadib ay imaanaa way hooyo haye bye wallahi habboon sorry saaxiibe waxba inaa kula joogo waa jecla laakiin hooyo isoo wacda guriga kali ku tahay inaa baxa waad maalin wanaagsan mar kale kuu hambalyeenaya aad waa kuugu xiisay waa is arki doonaa inshaallah سيدة مفيعني محاكو ودعي قولوا لأي ها أنا حاولوا لأي مقدينو نفتح ذلال مقدينو ما أشكد دينك من قبول السنة